dallada ururada aan dawliga ahayn ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano SONSAF iyo dallada ururka haweenka ee nagaada ayaa si wada jira u soo qabanqaabiyey munaasabad lagu soo bandhigayay laguna daahfurayo barnaamij la magacbaxay Han Siyaasi, kaasi oo loogu talagalay in lagu kiciyo korna loogu qaado aqoonta dumarka ee arrimaha siyaasadda iyo xog ururin laga sameeyey doorka ay haweenku ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda. Munaasabaddana way ka soo qayb galeen qaar ka mid ah ururada haweenka, aqoonyahanno, qareenno iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka. Ayaa ugu horreyn waxaa madashan idaa furay gudoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, isagoo faahfaahin ka bixiyey naxurka ay daarantahay madashani iyo ujeeddada laga leeyahay. Ugu horreyn, kulankan maanta waxa uu daaran yahay yuun laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye barnaamij la yidhaahdo Han Siyaasi waa in muddo aad dallada SONSAF soo waday inaan maanta halkan ku daahfurno waxnahaynu muxuu ahaa iskaga tusno. Qodobka labaadna waxa weeye riboort laga sameeyey ka qayb qaadashada haweenka dhinaca talada dalka oo aynu isagana haddii ilaahay yidhaahdo aynu halka ku soo bandhigi doono. Labadaa qodob ayaa ugu waaweyn. Haddii aan ku horeeyo barnaamijka Han Siyaasi oo in muddo ah ay SONSAF gacanta ku haysay oo la doonayo in kor loogu qaado ama ay ka faa'iidaan haweenka danaynaya siyaasadda, gaar ahaan haweenka jiilasha dambe soo kacay iyo kuwa da'yartaa, sidii ay uga faa'iidi lahaayeen loogu talagalay ayaynu isagana maanta haddii ilaahay yidhaahdo aynu halka ku soo bandhigi doonaa. Ujeedka laga leeyahay barnaamijkan Han Siyaasi waxa weeye qodobka koowaad oo ah inuu yahay qayb koras ah oo maqal iyo muuqaalba leh, oo runtii marka aad daawato ama aad dhegaysato aad ka baran doonto macluumaad aad u tiro badan. Qaybta labaad waxa weeyaan inaad ka barato shuruucda maaha doorashooyinka, haddii ay tahay kuwa maxalliga ah aynu ku dhaqanno, haddii ay tahay kuwa mandaqadan Geeska Afrika lagaga dhaqmo, iyo haddii ay tahay kuwa caalamigaaba. Intaasoo dhan waxaad ka heli karaysaan barnaamijkan Han Siyaasi documentary-giisa. Qaybta saddexaad ee ka kooban yahay waxay tahay ololaha ama campaign-ka. Waynu ognahay oo dumar badan oo reer Soomaaliland ah ayaa doorashadii naga dhaaftay 2022-kii. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha fulinta dallada haweenka ee nagaa Nafiise Yuusuf Maxamed, agaasimaha komishanka maamul wanaagga Madaxiye Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF Ayaan Xuseen Xasan, qaar ka mid a qareennada haweenka, iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay annagu caqabad taagnayd baanu jabinay, waxay rabbi isugu sheekaynayeen baanu beenaynay, waanu guulaysanay, maanu guul daraysan. Golaha deegaankana maayiraab ay nooga soo baxay, baarlamankana afka horay ku soo jiraan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dumarkana waxaan leeyahay doorto codkiina gosheenuu ku jiraa, codka goshaada ku jira inaad ka gaajootaana waa xaaraan. Haddaanay dumarku istaageerin waxba. Inaynu maanta halkan ku daahfurno Han Siyaasi oo ah platform ay in badan ka soo shaqaynaysay SONSAF, oo maanta halkan ay ugu talagaleen in aanu launchingkiisa ay nagu wareejiyaan, maadaama ay nagaad Anwar waan u sheegayaye 30 jirkii baanu ku dhownahay. Waxaanu maanta mudakar baanu nahay, haddaanu nahay hay-adda nagaad. Intaasoo dhanna nagaadii waxay ka soo shaqaynaysay arrimaha haweenka, siyaasaddu haba ugu badnaato iyo golayaasha laga maqan yahay taageerada aanu ku bixinaynaa. Waanu uga mahad celinaynaa ugu horreyn SONSAF inay maxay ahayday dee xaqiiqadu siday tahay. Waxa weeyaan maadaama ay centerkii tahay ama halkii haweenka muddada intaa leeg looga soo talinayay in ay nagu soo wareejiso, annaguna aanu shaqadii halkaa ka sii wadno platformkaas, oo cid kasta oo Han Siyaasi leh, cid kasta oo siyaasadda ku jirtay oo haweeni ay noqoto madasha ay markaa reseuska ay u baahan tahay in ay ka helayso taageerana laga siinayo.
horta magacu waa han siyaasi laakiin anigu qolada soonsafna waan u sheego waxaan ku wari magaca waanaynu ka bedelaynaa way jireen horta magacyo hore oo waxaanu bixinay laba platform waxaa jiray mid la yidhaahdo xilibaan dooro xilibaanad iyo mid la yidhaahdo dumarnimo marka magaca waxaan ku soo celin doonaa gabdhaha siyaasiyiinta iyo bulshada reer Soomaaliland waliba soo barnaamijkaas oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Soonsaaf kuna wareejisay nigaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadcelinayaa Soonsaaf dadaalka aad geliseen iyo hawsha tacabka aad geliseen waxaan leeyahay Allah khayr sidaynu wada ogsoonahay hay'adda nigaad in badan bay ku hawlanayd hawlaha dumarka laakiin maanta waxay heshay cid ka garab shaqeysa oo la garab istaagta hawshii ay waday insha Allah bismillaah kareem waxaan leeyahay halkaan ka sii wada waxaan iyaguna mahadcelinayaa hay'adaha kale oo Soomaaliya Enterprise ay kala qayb qaatay mashruucan inay soo qaban qaabiso ama hir gasho waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa hablaha reer Soomaaliland ee hore u soo tagtamay maxay ahayd waxaan leeyahay hamiyad jabina geesinimada waa in aad cagaha dhulka ku adkaysaa waxaan ka baranay cashar waxay noo ahayd cashar qof kasta oo han siyaasadeed leh waxay ahayd cashar marka waxaan leeyahay doorasho ma dhammaanin way soo socotaa maalin walbana way taagan tahay waxaa soo hadiyay qaranka u shaqeynaya wax soo saartay dumar baa soo saaray halkaa gaarsiiyey waxaan leeyahay dumarku saddex jeer baa qur-aankeenu aynu mudannaho saddex jeer baanu ka mudannahay ragga ma diidanno insha allah dadmina kirin aan garbaha isqabsano waxa ahaa hadafkeenu inaan ku soo bandhigno wareejintii in website-ka la yiraahdo Han Siyaasi oo runtii xog badan ku jirto oo lagu talagalay in dumarka aqoontooda kor loogu qaado in xagga kalena waxaanu soo bandhigaynay xog laga soo ururiyay oo ku saabsanayd doorashadii imaka ina dhaaftay May 2011 marka buugaas la soo bandhigayay xogta laga soo ururiyay ku saabsanayd haweenka nagaadna waxay ahayd in runtii in website-kaas ay sustainability hesho sii socoto laga sii shaqeeyo in xog badanna lagu sii guro insha Allah in xagga kalena waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka soo wada qayb galay intaasaan ku soo gabagabeynayaa buugaagtana akhrista qaata waa la idiin qaybiyey gabagabadiina waxa halkaasi lagu soo bandhigay habka uu shaqayn doono barnaamijka Han Siyaasi iyo xog ururin laga diyaariyey doorka ay haweenku ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda Maxamed Muuse Cabdillaahi Maxamed Jeesto Government TV Hargeysa